Enterprise wasaaraha maanta waxaan u soo booqday wada shaqaynteena UN Women dowladda inaan xoojino. Tan kale waxaan u soo booqday in aan wargeliyo in executive director ken waa mas-uulkii ugu sarreeyay UN Women inay dalka imaanayso ay soo booqanayso waa safarka ugu horreeyay ee Soomaaliya imaan doonto. Waana guul u soo hoyatay dalkan Soomaaliya sababtoo ah waa qof loo yaqaan inay u halganto arrimaha dumarka gabdhaha oo runtiina aad loo yaqaan. Tan kale oo maantan ka hadlan waxaa waa isaan ka dhawaaji sida aan isla shaqaynayno loo xoojin lahay siiba codka dumarka iyo gabdhaha loo xoogeyn lahay inay kaalinta ay siyaasadda ka qaataan loo xoojin lahay muuqaalkoodana la soo baday maadaama ay hadda soo socdaan doorashooyinkii iyo hataa district council formationka inay kasoo qayb galaan oo dhinacaas.